wasiirka wasaarada shaqogelinta arimaha bulshada iyo qoyska jamhuuriyadda soomalilan mudane injineer cali cumar maxamed injineer cali xurxur aynay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradaasi ayaa maantay si rasmi a u shaaciyey munaasabada xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee kowda mey aumunaasabadaasoo lagu xusi doono guud ahaan dalka runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaanu iclaaminayno in xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha oo ku beegan kowda mey ay sanadkani aan guddidii qabanqaabada ee wasiirku u xil saaray saddexii ka hor ay go'aamiyeen in xuskaa laga qabto dhammaan gobollada dalka oo dhan isagoo weynna aynu ka xusi doonno magaalada hargeysa gaar ahaan hoolka weyne hoteelka maansoor kaasi oo kulmin doona dhammaan ururada shaqaalaha shaqaalaha dawladda dhammaan loo shaqeeyaha qaranka hadday noqdaan brevat sectoreska hadday noqdaan hay-adaha caalamiga kuwa maxaliga kaasi oon uga dan leenahay inaynu is-xasuusinno isdultaagno dadaaladii faraha badnaa ay wasaaraddu ka qabatay arimaha shaqaalaha hadday noqoto xeerkii lagu dhaqi lahaa urada shaqaalaha hadday noqoto xeerkii shaqaalaha rayidka hadday noqoto nidaamintii iyo diiwaangelintii shaqaalaha rayidka hadday noqoto xuquuqaadkoogiiyo daryeelkoogii shaqaalaha iyo sidoo kale la shaqayntii loo shaqeeyaa sidii ay u shaqaalaysiin lahaayeen si cadaalada shaqaalo kasta oo cusub runtii mudnaan gaara ayay wasaaradda u leedahay hirgelinta xeerarka khuseeya arrimaha shaqaaluhu sidoo kale waxaanu aad iyo aad u dhiirigelina ugu faraxsan nahay inay shaqaale kastaaba ay samaysteen ururo isku nooca kuwaasoo dhiirigeliya inay helaan tobabarro kala duwan iskaashi dhaqaale iyo wax iskutar dhan walba ah wasaaraddu mar walbooo kobacaas yimaaddana ay abuurayso in la helo nidaam shaqaale oo dhammaystiran dardergelintaasina ay keeni karto in la helo xog sugan oo shaqaalaha dalka qaranka oo dhan kaasi oo xogtiisu ay taalo wasaaradda dhowaanna a icilaamin doono farxad baynoo tahay inaad nagala soo qaybgeshid maalinta xuskaa caalamigaa dhammaan shaqaaluhu oo ka qabsoomi doonta hotel maansoor siddeedda subaxnimo ilaa kowda duurnimo dadaalka weyn ee wasaaraddu guud ahaan madaxdeedu iyo saraakiisheedu iyo shaqaalaheeduba ay u galaan

ay kobaan garaashahaan garaadahaan iyo wadaniyadahaanba runaanti wawe maalinta an caaminno ee koda may ku beegan oo a maalinta shaqaalaha aduunka loo asteeyey maalintaasoo xuquuqdooda iyo xaqooda iyo fasaxoodaba ay leeyihiin oo a maalin caalamiyao aduunko dhan laga xuso oo hore usoo hana qaaday waan bogaadinasidoo kale waana soo dhowaynyaa siduu agaasimaha guud sheegay waala xusidoonaa awaaa lasugu imandoonaa xaflad weyn

joojimayno maanta oo odha may maata waanu jooji laakiin waxaa loo baahan yahay dadka waddanka jooga in janiskooda la siiyo waddanka iskale waxaaloo baahan yahay in ninka laga maarmi waayo xirfad imaa aa iaano waynu ku filannay ma jirto nin baan weydiiya maalno wuxuu igu yidhi inankayga yaeafar jirka ku jira